maanta oo kale 3da bisha May waxay ku beegan tahay maalinta saxaafadda adduunka. Magaalooyin waaweyn oo dunida daafaheeda ayaa laga xusayaa maalintaasi. In ku hormarnay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, waxaa maanta si weyn looga xusay maalinta saxaafadda adduunka. Sidoo kale waxaa ka qayb galay hay'adda nabad sugidda ee dowladda Soomaaliya iyadoo waliba ka soo saartay halkaasi amarro iyo waliba baaq ay u dirtay warbaahinta madaxa bannaan ee ka jirta dalka Soomaaliya. Waxa warbixintan magaalada Muqdisho nooga soo diray wariye Cabdicasiis Cali Guleed. Munaasabadan lagu xusayo maalinta saxaafadda adduunka ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho oo ku beegan 3da May. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socotay warbaahinta koolgasha dalka, iyo waliba madax ka socotay ururka saxaafiinta qaranka Soomaaliyeed ee NOSAJ. Ugu horreyn munaasabadan ayaa waxaa daah furay wasiirka warbaahinta xukuumadda Soomaaliya, kaa oo u mahad celiyay saxaafadda Soomaaliyeed qaabka xilligan ay u shaqeeyaan. oo xorriyadda bini aadanka ah ayuu garantiin gareeyey dastuurka Soomaaliya. Marka maalinta xorriyadda saxaafaddu waxay bini aadanka u leedahay muhiimad weyn. Waxaanan filayaa warbaahinta Soomaaliyeed inay xorriyadda ilaa xad haysato, waayo waa ogtihiin baaxadda ay leedahay warbaahinta Soomaaliyeed. Haddii aanay taasi jirinna sidaa uma korteen. Horumarka jira ee warbaahinta Soomaaliyeed ay samaynayso oo ah marka ugu horreysa sidaan sheegay inay xor yihiin oo ilaa 80% si xornimo ah oo kalsooni ah ay ku shaqaystaan marka laga reebo kooxaha nabadiidka ah dhibka ay ku hayaan warbaahinta. Warbaahinteen baaxad ayay leedahay, waana koraysaa. Isteeshanada oo dhammi guda ahaan iyo caalam ahaanba aad iyo aad bay korayaan. Maanta waxaa jira intaasoo TV iyo idaacadood oo gaadha adduunka, yacni dawlado badan oo sideenoo kale aan u burburin ayaan awooddaas oo kale lahayn oo aada u badan oo kuwa Yurubi ku jiraan. Marka waa hambal iyo bogaadin iyo wax weyn weeye in runtii horumarkaasi jiro. Geesta kalena, taliyaha hay'adda nabadsugidda qaranka Jeneraal Cabdiraxmaan Tuur Yare oo maanta ka hadlayay munaasabadaasi lagu qabtay hoteelka Jaziira oo lagu xusayay maalinta saxaafadda adduunka ayaa amar ku soo rogay warbaahinta madaxa bannaan. Jeneraal Cabdiraxmaan Tuur Yare ayaa ku amray warbaahinta ka howlgasha magaalada Muqdisho in maanta wixii ka dambeeya aysan isticmaali karin magaca xarakada Al-Shabaab, taa beddelkeedana warbaahinta la doonayo inay isticmaalaan magaca UGUS. Waxa uu tilmaamay in warbaahintii aan qaadan amarka isticmaashana magaca Al-Shabaab in kooxdaasi ay ka mid yihiin. Waxa uu uga digay warbaahinta Muqdisho isticmaalka magaca Al-Shabaab. Wariyadana wuxuu yiri waddanka Ebola yimid, waa la socotaan wixii laga soo maray ya waxa weeyaan UGUSna waa Ebola kale, waayo cudur kale. Idaacaddii cudurkaas faafisa, wariyihii faafiya, qoladii faafisa, annaga waa ku daba joognaa, mana ka harayno. Ogaada maalinkan 3da Mayna maalin kasta ma noqon doonto dad u mucafi doona. Marka aad baad u mahadsantihiin. Waxaan codsanaa waa un tallaalkaas soo socdana inaad nala ogaataan oo aad tallaalkaas ummadda u sheegtaan, ummadduna ku wacyigelisaan tallaalka inay qaadato, UGUSna inaan cudur u aqoonsanay, ummadda in laga tallaalo ay tahay, magaca UGUSna magaca Al-Shabaabna inaan maqalnimo doonin. Magaca Al-Shabaab, Al-Shabaab adduunka markaad tagto naadir sports baa la yidhaahdaa adduunka, marka waa magac fiican. Marka magaca UGUSna waxaan ahayn inaan idaacadaheena sharafta leh iyo wariyaasheena ka maqalnimo doonayno. Warbaahinta madaxa bannaan ayaa culays hor leh soo wajahay kuna tilmaamay amarka cusub ee maanta ka soo baxay hay'adda nabadsugidda qaranka, lamana oga sida uu dhaqangeli doono amarka ka soo baxay hay'adda nabadsugidda. Cabdicasiis Cali Guleed, Kalsan TV, Muqdisho.